oo shanna ay ka imaanayso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaanayso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya senator abukaato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, senator Cabdi Xasan Cawaada Qeybdi oo ka socda Galmudug, senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo ka socda Jubbaland, senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Soomaaliland, iyo senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Firtaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka mudan guddoomiye, waa shantaa xubnood, adiga ayaan kugu soo wareejeedana. Mahadsanid. Yaa diidan 44 xubnood ba xaadir ku ah halkan, 43 way ogolaadeen, hal qof uu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa laajligeed ansaxba ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan mateli lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.